بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum ku soo dhawaada barnaamij gaar ah idin soo diyaariyeen kooxda qiimo tube waxaan ku bilaabi doonaa marka hore inaan iskiin baro gabadhan aad arkaysaan oo halkan inagula wadaagi doonta qiso dhab ah oo iyada ku dhacday waxaan ugu talagalnay maadaama ay tahay qofka qisadan xuquuqdeeda iska leh inaan xaqiiqada dhabta dibneena ka qaadno haye wala ku soo dhow barnaamijka waan dhawahay aadsanid okay markii xigta insha Allah bal isbarta adiga iyo bulshadu magacayga waxaa la yidhaahdaa Idil Yaasiin Xasan waxaan ahay gabadh Swiiska ku nool gaar ahaan magaalada Lucerna gartay arrimo kala duwan aan ka wada hadli doono laakiin marka hore waxaad ka timid Jigjiga ka yimiday ha bal nooga waran Jigjiga iyo xaafadihii aad ka deganeed iyo waxaan ka deganaa xaafad Qumaada la yiraahdo 06 xaafadda lixaad ruuxba sidoo yaqaano okay waxaan ahayn xaafad weyn toban ciyaal iyo hooyadoodii aabahood okay waad mahadsan tahay hadda waxaan u guda geli doonaa arrimo yar oo dhowr ah waxaan u kala saari doonaa dhab ama dhalaan habaabis waay waxa weeyaan wax jira iyo waxayna waxba ka jirin waxaad ka mid tahay dhalinyarada u ololeysa arrimaha dhaqanka hidaaya dhaqanka hadday dhanka diinta noqoto hadday noqoto isgargaarka bulshada ma dhaba dhab weeyaan waxaan ka tirsanaa sagal baan okay ayaan ka tirsanaa dhaantadan ciyaarayay oo hidiya dhaqanka gartay waxaa kaloon ka tirsanaa koox kale hiil hiil okay labada kooxood baan ku jiray xaafadda deganeed 06 ama xaafadda lixaad waxaa jirta kaniisad saan maqlay iyo masaajid ha labadaba okay marka adigu kuguma horeynin Switzerland inaad aragto dad iyo dhaqamo kala duwan ama diimo kala duwan haysta ruuxa Jigjiga joogay amba arkay mar uu garanaya Jigjiga Soomaali kaliya tama degto dhaqamo badan dad badan baa degaa dhaqamo kala duwan baa jira kaniisadii masaajidaba way leedahay dad qaawan iyo dad asturan way leedahay dad muslimiin dad gaalaaba way leedahay waa tahay oo maadsan tahay idil inkastoo aad noo sheegin waxa tahay marwa la qabo imisa sanaayad hadda markaa aad reer leedahay hadda waxaa reer leeyahay sanadkii labaad waxoogaa iga harsan 2 sano okay ka waran nolosha guurka iyo tii dhalinyarinimada nolosha guurka tadax weeyaan ma sha Allah waa wax lagu nasto صح يعني wax lagu dago guursada leedahay intaan guursan mise hal ka jooga naay wallahi inuu ruux guursada weeyaan haduu ruux fahmayo jecel uu isla dhaqmi karaan helo يعني guurka waa lagu dagaa raxmad weeyaan sayigaaga magaciisa mana la wadaagi kartaa cabdi baa leeyahay cabdi okay wadankii ku dhashay Poland aan waxaan garanayaa xulkooda kubadda cagta okay Poland buu ka soo jeedaa Poland buu ka soo jeedaa waxaan maqlay waa muslim marunba alxamdulillah ya wow muslim weey ma sha Allah qof Poland ka soo jeeda oo haddana muslina iyo gabadh Soomaaliyeed markay isguursadaan maxaa ka soo baxay ma sha Allah ma sha Allah wiilkan muslimka guurkaad isu guursateen bulshadaad ku dhex nooshay khaasatan halkan magaalada degan tahay kumayna farxin manayna soo dhaweyn oo arintaas maxaa ka jira run weeyaan laakiin sabab maxaa sababay waxaa sababay caadooyinkii dhaqamada Soomaalida inuu gabar Soomaaliyeed wiil ajnabi ah inuu guursan karin okay يعني Soomaaliyeed baa tahay anagu Soomaali baan nahay anaga maxaad noo guursan weyday anaga maxaad noo dhaaftay maxaad waxan u sameysay
waxaan la sheegi karin oo lagu hadli karin. horta kow guurka saan qaanade waxa shuruudo diiniyan qofku markuu muslim yahay inuu qof muslim guursado taa ka soo kow labada shaqsi labada qof hadii ay isfahmaan oo ay raali iska yihiin oo iyagu ay isku faraxsan yihiin kulli wax kala xadidaya ma jiro meena kula hayn bulshadaasi inay qabanayaan shaqo aan loo dirsan ko macna ka soo horjeeda dadka muslimiinta inay iskursadaan ee kala macnaha midabka ama kala qaarad ka soo jeeda way og yihiin diintu inay ogashahay ruux hadduu muslim yahay labada ruux muslim yihiin inay isku xalaal yihiin iskayaan iskursan karaan laakiin caadadii iyo dhaqankii baa ah Soomaalidu waxay dhaqameysteen amba wiilashu usii badnaatay gabar Soomaaliyeed inayna wiil ajnabi ah guursan karin Soomaaliyeed weeyaan Soomaalina guursta qasab weeyaan okay kale aniga dhankayga ma tihid gabadhii horeysay qof ajnabi guursata intaasoo wiilal baan arkay oo gabdho kala guursaday intaasoo gabdhood baan arkay oo wiilal kala guursaday bal hadaba idil saas sheegtay qoys ballaaran bad ka soo jeeda sidoo kale qof waxa tahay active oo dhalinyaradii iyo bulshadii ku dhex jira dadkaas ku dhow iyo qoyskaaga iyo waalidiintaada walaalaha iyo asxaabtaada dadka jeceshahay kugu qaaliga ah dareen noocaha bay ka muujiyeen marka waalidiintay كمان حمين اوكي يعني أنا فرحتي waxa ku jiro bay iyaguna eegayeen adoo hadda ku faraxsan tahay anaguna waan kula faraxsanahay hayd waalidiintaydu walaaladina sidoo kale صح walaalada way ku farxeen intuu cadaanay haduu madow yahay guurkan inuu guursado way ku farxeen waalidkayna waxay haayeen farxadaada haday tahay farxadeeda weeyaan asxaabtaydana markii ugu horeysay laakiin way iskala qabsadeen imika dad ku faraxsan baa jira asxaabii dhow dad wali god soo noqonaysa loo jira xagee soo noqonaysa Soomaaliyeed ku soo noqonaysa yani soo mar liibad kala tagaysaa ninka inuu ku soo furaya Soomaaliyeed kursanaysa oo lagu soo noqonaysa subhanallah daawadayaal gabadh la qabo oo marwaa in hadalada nooca lagu idhaahdo waa wax runaantii laga xumaado anigu kulay in mas'uul kamay laakiin shakhsiyan waxaan ku leeyahay inaad bulshada aan kamid ka ahay waxa ka maqasho waan ka raali gelin naga raali noqo waxa jira hees loo qaaday qisadan ama arintan kugu dhacday bal wax nooga sheeg yaa qaaday halkee lagu qaaday waxa qaaday heesta Mrs Xiis okay gabadha la yiraahdo fanada la yiraahdo Mrs Xiis waxaana sameeyay wiil shookan la yiraahdo shookan Ali shookan baa la yiraahdaa sax halkan wiil jooga wiilka sameeyay abwaanka sameeyay halkan uu jooga Swiiska magaalada wiil degan yahay waan gartay laxankan isaga iskala heestu marka maxay ka hadlaysaa dad bal noo yar faahfaahisid macnaha heestu waxay ka hadlaysaa markaan guursaday wiilka yani markaan isguursanay dad badan oo Soomaaliya maxaa u sameysay dad badan oo Soomaaliya ka xumaaday aflagaada kala kulmay cunsurnimo kala kulmay يعني حتى كوما قبل صاحباتين ميدان سكورسنين dad badan baan aflagaado xum kala kulmay soo wiilka anagu maalin isla fadhinaba wiil baa aflagaadeeyay abwaanka anagu wada fadhina sax soo ku dhaadeen adar Soomaalida ma digila hadashid sax maxay u daray Soomaalida bal waxay u kiintiray bay heesta tiraada waxay u kiintiray halkaas uu ka sameeyay halkaas ka timid qisada heestu heesta hadda waa public oo wala daawan kara YouTube ku jirtaa kulay waad mahadsantahay daawadayaal shuruudo iyo sharciyo jira awgeed heesta oo dhameystiran halkan idinkama soo deyn doono laakiin waxa idin ballan qaadina inaan linkigeeda halkan aan idin soo saarno si aad heesta bal u daawataan idinkuna aad noola qiimeysaan idil waxa jiro kulay dad wanaagsan iyo kuwa xumaanta quuta oo aan shaqo kala lahayn haddii jiraan xubno maangaaba oo kugu canaantay guurkaaga xalaasha ah sidoo kale waxaa jiro xubno ku dhiirigelinaya wiilal iyo gabdhaba marka dadkaasaan aan fikirkooda dhageysan doonaa haddii ilaahay idhaahdo laakiin intaynaan iyaga u gelin waxaan doonayaa arrin aadan halkan ka sheegin bal inaan hubiyo inay run tahay iyo inay been tahay waxaan maqlay masaajid ku yaalla magaalada aad degan tahay oo meherkiinu ka dhacay masaajid ibikoon ku yaalla okay qaadigiisu kiin meheriyana wuu nool yahay waa la garanaya
markhaatiyadii way joogaan xataa. waaw waaw cajiib macnaha adigoo masaajid ku guursaday baa waxa lagu leeyahay guurkaagu sax maaha ma kiniisad baad ku guursan lahayd markaa soo say iyagu rabeen malaha say iyagu damacsanaayeen macquul maha dadkaas markaa telefoonadan eegayna haddii ilaahay idhaahdo bal fikirkoodaan dhegeysana iyagana ya waa tahay idil aad baad u mahadsan tahay haddana bal dhanka ayaa waxaan eegaynaa khadka telefoonka waa lagu jiraa halo asalaamu calaykum عليكم السلام ورحمة. kusoo dhowo walaal barnaamijka ولا عندها ما تنطع. kolley waad la socotay arrinta aan ka hadlayna iyo siday gabadhaas bulshadu ula dhaqantay aan habboonayn marka bal fikirkaaga arrintaa ku aadan haddana la wadaag adigoo mahadsan مقعد ولا برجع عبد أحمد. okay وأنا مقلي هذا الكاس نمتى برشة سوالف رقمتين وناكسنين. صح dadka bilaadankiina kale ma sinna saana israaca soo sameyn marka qof kastana kale isku fikrad ma aha aniga waxaan fikradeydan ka diibanayaa waxay tahay in maxay hayday wixii dhaqanka iyo wixii diinta la kala saaro horta صح qofkanina maxay hayday aan choice-kaysa kale oo maanta dee iyadoo inanoo gashaantiyo aqliga garaad bale maskaxdeedu dee wixii xun iyo wixii sanba kala garanaysa maxay hayday bulshadu dee ay si qaldan u fahmaan kole wixii u wanaagsanaa iyadu way samaysay koley waxaa iyadu samaysay kole wax la fiican weeyaan midda kalena haddii ay inantu ajahanab guursato taa micnaheedu maaha diinteedi iyo dhaqankeedi iyo dadkeedii inay ka fogaatay keliya tayo choice-kayga iyo dookayga bay ka ciyaartay midda kalena qofkii guursatay qof kristana ma waa qof muslim waan gartay maadaama qofkii muslim yahay uu se maxaa helay aan isku dhaqan ahayn laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku muslim yahay صح alxamdulillah qofkaasna waa muslim ana waa ku raacsanahay waxay bulshada ay ka sheegaysana aan waxaa odhan lahaa inaanay dhagu dhigin ay maxay teeda raacato aana maxay dadku xumaantay ka sheegayaan ama aflagaadadii ka sheegayaan aana intaba u joojin oo maxay iyadu teeda wixii u wanaagsan ay ku socoto waad mahadsan tahay su-aal kale aan ku weydiin lahaa waxa weeyaan saan ogsoonahaybaa dunidan iyo waktigan aan maanta joogno gabdhaha siiba gabdhaheena gaar ahaan aad baa loogu tacadiya hadday noqoto xaqooga hadday noqoto dhanka xuquuqda bini-aadantinimo kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin intaba marka waxaad moodaa bulshadani inay aad ugu gafayaan dumarkii adiguna maadaama aad gabarh tahay maxaad odhan lahayd bal fariintaad gudbinayso hagardaamada dumarka lagu hayo arrintaas aad wax ka odhan lahayd horta naan waxaan odhan lahaa in dumarka la cadaadiyo ma qurux badna way garta oo maxay hayday inantii mar hadday afturan tahay mar haddaanay faaminkeedii aanay dhibaato iyo xumaan soo jiidaynin mar haddii ay halkaa hadday marto aanay maxay hayday dee wax diintii ka baxsan aanay samaynaynin in maxay la cadaadiyaanba lagu xadgudbaanba la aflagaadeeyo anigu qalab baan u arkaa waa garta midda kalena haddii ajahanab noqoto raggeena soomaalida inta ugu badan dumar ajahanab ay guursadaan qaarkood kristan yihiin maxaa taa looga hadli waayay dumarkun looga hadlaa waxaad moodaa in dumarka un si gaara loo weerarayo loo ataagay markaa si gaara isha dumarka markasta si gaara loo eega ma haddii nin guursato waxaa laleeyahay alla baanayo hogna nin bay guursatanaa maxay kan ku fash qofka isagaa injesta iskale dooqiisa waa ina loo daayo marka waxaad leedahay shoraashidii qof muslim ay guursatay odaa ikhtiyaarka iskale dee suuqa nala soo eegaa nagu mashquulina iska daaya gabadha aad baad u mahadsan tahay walaal waa tahay aad baan kuu salaamaynaa asalaamu calaykum waa tahay calaykum asalaam idil waad aragtaa kolley fikirka ay gabadhaasi ka dhiibatay kabar saan kuu sheegayba ma aha un bulshadu in xun in wanaagsan bay leedahay ku taageeraysa
oo ku dhiirigelinaysa Yeah. oo wanaagaaga jecel inaad horumarta jecel inaad qoys qurux badan yeelata jecel marka telefoonkalaan hadda soo galay telefoonkaasaan eegi doonaa kadibna bal fikirkaaga ku aadan ayaan usoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo hallo asalaamu calaykum عليكم السلام ورحمة walaal waad la socotay aan filayaa barnaamijka ku soo dhawow markaa bal marka hore bal magacaaga kadibna fikirkaaga ku aadan arrintan gabadha ku dhacday magacayga Naciima la dhahaa Okay. fikirkaas haddaan waxaan ka dhigto ani waxaan dhihi lahaa qofna farxad qof kale farxad ma ku siinaayo qofka adiga dooratay bas uma farxad ku siinaayo waa gar maxaa qofka iyadu ay dooratay iyada farxadeeda uu ku jiran haddii dhahdo qof kale aan ka raacaya dad kale hadalkoogaan u deynaya waxaas haddii dhahdo amal iyadu ma hadhow murugo ku noolaanaysa ani waxaan dhihi lahaa wixii adiga naftaada ku farxad gelinaya amba wixii adiga aad ku faraxsantahay dee adigu inaad qofna aad uga hadal qaadanin waa runa dhaha iyo wax kale mid toona aad u joojinin waa tahay talabaad kale ninkani hadduu aanu kristan aanu ahaynba uu nin muslina yahay ani ma garanayo sababta ay dadku camal dee aysan oo dhan gabadha ugu xumeynayaan ma fahmi karay waa ninkan kow diinta muslimku la haystaa sax bas ana wuxuu mandhihi lahaa farxadaada hore kasii wado waxna dad iyo waxay dad sheegaan iyo waxaas waxna ha u joojin waa tahay waad mahadsan tahay sidoo kale walaal gabadhan keliya maaha dumarkeena dhammaanba meel kastoo ay dunida daafiyada ka joogaan waa la dulmiyaa oo waxa weeyaan xaqdarro fara badan baa loo geystaa ha noqoto hooyo ha noqoto gabadh dhalinyaro ha noqoto tiyar oo aan aqliba lahayn oo qaangaadhin oo la kubsanayo ha noqoto gabadh waxbarashada laga reebay dhibaato aan tiro lahayn baa loo geystaa marka adigoo barnaamijkan iyo waqtigan ka faa'iideysanaya bal fariinta aad bulshada u gudbinaysay arrintaa ku aadan nala wadaag waxaan u gudbin lahaa sababtay Soomaalidu ay dumarkii iyo hablaha u kala xaq siiyeen horta waa maxay wiilasha haddii wax kasta ay sameeyaan Soomaalidu ama naag Kristan ha guursadaan gabadhana wiil muslina waa bay guursatayba haddii marka nin naag Kristan guursada la arko waxba lagama soo qaadiyo hadalkiisa wax kasta oo xun uu sameynayo wiilasha badanka lama fiirsado markasta waxa lagu mashquulaa waa gabdhaha sax ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha laga qaado ma odhan karnaa dulmiga lagu hayo dumarka ayaa ugu wacan sababta deegaamo kala duwan oo ay Soomaalidu degan tahay ilaa hadda ay barwaaqadu uga hirgeli laadahay dabcan waa tahay aad baad u mahadsan tahay walaal aad baan kuu salaamayna aniga iyo idilba sidoo kale walaal ana aad baan idin salaamay labadiina okay assalaamu calaykum calaykum salaam hay'adil fikirkooda ka dhiibtay waa cajiib ya fikirkooda ka dhiibtay maxaa kula tahay so maadaama ay dumar yihiin dumarkii sidaa weyn inta badan ragga weeyaan dhibku asoo imika wiilal kala duwan haddaad weydiin lahay sax mid kasta wuxuu ku odhan lahaa no gabar Soomaaliyada Soomaali weeyaan laga yaabaa in hadda wiilashu fikir kala aaminsan yihiin markasta waxaa la eegaa percentage inta badan baa la eegaa Soomaalida wiilashooda inta badan gabar Soomaaliyadii wiil Soomaaliya mooyaan wiil ajnabi ma kursan karto okay maadaama idinku dumar ahaan xaqiini aad raadinaysaan ragga inta tirada yar leh wanaagsan ama inta wanaagsan ba badnaadaan ha yaraadaan iyagana yaan la dulminin oo inta xun lagu darin anigu taasaan bulshada ku codsan ma way jiraan yani la isku wada daray dadka dad fiicanina way jiraan Soomaali wiilal badan oo dhalinyaro Soomaali oo fiican way jiraan laakiin inta xun baruur baa bariiro qormsay Soomaalidu tiraada Sooma inta xun baa yani inta xun haday badan tahay inta yareed inta xumeed bala qaranaysa way hayo marka waxaad leedahay inkastoo ay dad wanaagsan jiraan dadka xun baa yani xataa imika haddaan aniga wiilkan cadi kala tegi lahayn sax ilaahay uma keeno haddaanu kala tegno xataa Soomaalidu waxay oranaysaa ha ma wada joogaysaan ninkan sax Soomaali bad guursanaysaa Soomaali baa ku dhaqi karaysaa Soomaali bad haysan karaysaa yani yari Soomaali cadaadiska lagu hayo Soomaalida gabdhaha Soomaalida dumarka Soomaalida wax badan ay sameyn lahaayeen yani anu kuma raacsani haday gabadhu diinta wax ka baxsan sameeyso taas iyada shaqo u taal weeyaan laakiin haday wax nolosheeda oo diintii ka baxsaneen aynan sameynaynin
cadaadisina lagu qabto raaliga laakiin waxaan soo gaarnay kolley guntii gabagabadii barnaamijkeena intaynaan badhinkan soo afjarin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbino dhammaanba bulshada ku hadasha afkan ayay telefoonka qabo. halo asalaamu calaykum. walaal ku soo dhawow barnaamijka waxaan malaynayaa inaad la socotay si fiican marka bal magacaaga iyo hadda fikirkaaga. asalaamu calaykum marka ugu horeysa magacayga cabdalla weeyaan barnaamijka si fiican baan la socday walaashana si fiican maxaad tidhi calanle cabdalle ya waat barnaamijkana si fiican baan la socday walaalkay horta fikirkaygu waan maqlaayay gabdhahana si fiican bay u hadlayeen sax niyo farahana ilaahay ma siinin ma ogtahay waa garta marka aniga fikirkaygu niyo soomaali ahaan markaan nahay dhaqanka iyo diinta dhaqankan mar walba horumarinaa waxaad u malaysaaba in diintiiba uu dhaqankii aan ka horreysiinay ma garanaysaa dhaqankeenu sidan raalli kama aha hadda diinteenu raalli bay ka tahay dhaqankeenu sidan ma ogola diinta laakiin ogol ma jirto fiirinayaa sax dhaqankii marka hadda gabadha walaasheen weyna hor fadhidaa weyna ku maqlaysaa maxaad kula talin lahayd walaashay qofku hadduu muslim yahay wiilka dhalinyarta haye anigu ahaan fikirkayga waxa weeye baaraka allahu fiikum sax micnaha isku waara waana wax wanaagsan kolba farxadaada muhiima adiga haddaad ku faraxsan tahay dee waana muslim diintii kula yaqaana salaada kula tukanaya kula cibaadaysanaya annaga soomaali ahaan waxaa ku diidnaaba waa khalad sida ahaan baan aaminsanahay aniga fikirkayguna waxa weeyaan haddaad raalli ka tahay waad ku faraxsan tahay waalidkaana ku faraxsan yahay ilaahay isku kiin barakay wax wanaagsan baad samaysaan wax amiin sax waxaa odhan lahaa haa waa yar khaldantaa odhan lahaa waayo diinta islaamku ma banayn dumarku inay qof gaal oo kaleeto ay aroosaan oo kaleeto ma banayn laakiinse qof muslina ilaa iyo hadda daliil looma hayo hadalkaas waxaa leeyahay saaxiib sax walaashay hore u soco baaraka allahu fiikum aad baad u mahadsan tahay cabdalle iyaduna way kuu mahadnaqaysaa waxaan kolley kaaga teginaa ammaano allah asalaamu calaykum. calaykum asalaam idil walaalo waxaa la yidhi dee horta qofku markuu daacad yahay waxba kama xumaadaan dee raggiina waa kuwa ku taageeray ma garatay marka alxamdulilah anu waxaan islahawn ilaa hadda ma dumar unbaa talow inanta u heelinayo garab taagan su-aashaydii aan usoo noqdo marka horta intana su-aashaa gudagelinba dadkaas fikirka wanaagsan kula wadaagay maxaad odhan lahayd waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin okay adiga mudan bay kolley ku leeyihiin iyaguna hawaday kaala socdaane idilay waxaa jira waxyaalo fara badan oo laga naxo intaynaan markaa barnaamijkan soo afjarin aniga iyo adigu waxaan doonayaa si talantaaliya markaan mid sheegaba aadna midka kale aad sheegaysaa fikirkaaga ku aadan tacadiga dumarka loo geysanayo waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaagno falalka dembiyada ah ee lagula kaco dumarka bal aan soo tirino anigu waxaan ku bilaabi lahaa waxbarasho la-aan iyo daryeel la-aan kufsi okay oo weliba kufsi aan kala joogsi lahayn oo aan loo eegayn ma yar tahay may weyn tahay furin cadaalad daraa dilitaan jirdilis dumarka la jirdilayo sharaf dil sharafta laga qaaday dumarka la qabay la duleysanayo xaqooda loo diiday cayda aflagaadada guurka aan banaanayn ee qasabka ah iyadoo aan gabadhu da-deedii gaari la siinayo qof kale dhaxalka oo aan laga qeyb gelinayn iyo hantida qoysku leedahay dhaxalka oo aan wax laga siinayn dhaxalka waxba lagama siinayo
okay bas barashada anigu diintan ogahay in dhaxalka wax laga qasab inay dumarku leeyihiin dhaxalkooda qaybtooda jirdil iyo cadaadis maskaxiyana iyadoo laga dhigayo gabadhu inayna power lahayn inaysan aqoon lahayn inayna waxba samayn karin kaliyaatan xorriyad la'aan kaliyaatan loo abuuray inay ilmo dhaldhasho xaafadda iska joogto raashin kariso marka bal kulli qodobo dhowr inagu sheegnay bulshaduna dhankoodii kulli ka tirinayaan waxaan dhihi lahaa commentiga nagula wadaaga horta inta aan soo sheegnay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu falalkaas foosha xun iyo ciddii samaysayba uu ilaahay naga qabto amiin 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 dada amiin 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 weyn welibana marka intaanaan barnaamijkan aynaan soo dhamaystirin aanaan soo gebagabeyn haddii ay jirto wax fariina oo aad halkan ka gudbinayso aad la wadaagayso bulshada ku daawanaysa this is your last chance waxa leeyahay bulshada daawanaysa wiilasha Soomaaliyeed u naxariista gabdhaha Soomaaliyeed sax wayni la dhalatay wayni dhashay wayni dhaxday u naxariista gabdhaha Soomaaliyeed anaguna waan qaadanay insha Allah marka waxaan leeyahay bulshadana daawanaysa waxa jira kulay gabdho fara badan oo sida idil oo kale dunida daafaheeda ku sugan isla markaantaasina dhibaato aan xad lahayn loo geystay balse sida idil oo kale aan hadli karin oo cabsanaya anigu fariintan gudbinaya waxa weyn ha cabsanina haddaad meel kale tagi kari weydaan masaajidka taga culimada u sheega ha laydin gargaaro qasab maaha ilaahay idinma abuurin in laydin adoonsado laydin dulaysto ilaahay waxaan idinka barayaa inaad xaqiin yeeshaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh idil وعليكم السلام nabaday intaan iskugu kulmi doono barnaamij kale oo kanu dhigo mahadsanid